السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال ملكستو أجوكتان كسو دوادا وركي سومالي جنال أو إنكا إيمان يا استوديها سومالي جنال أي مغالادا لينك شوبين وركا واحد إذن لسعو السيني يا أنيقو عبد الرساق بلغاسة قضا بضاه وراركا وقدور كرونا وحا كميدا حلبانه إيا سياسيين كلان كويا شي مغالادا مقدشو أو قاد دعي قدقة فرسما إيا مامول أسامين تا قبلادا دالكا إيا ومغا عباي رئيز الوزارة الدولادة فدرالكا إيا سوماليا wasiirka wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland oo ka jawaabay warar sheegaya in ugaadha si sharci darro ah looga dhoofiyo dalka wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay furtay kulanka wada tashiga ee kamid noqoshada heshiiska Beijing wasiirka Saudi Puntland oo gaaray magaalada London halkaas oo kulan afur ah loogu sameeyay qoys dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen hoobiyeyaal kooxda al-shabaab ay ku garaaceen magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo dhaawacooda la gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tartan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda al-hayaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay uga arinsadeen sidii looga hortagi lahaa cudurka dabaysha oo lagu arkay deegaanka kamid ah Puntland kaasoo ugu yaraan 4 ruux ay cudurkaasi ugu geeriyoodeen deegaanadaasi tartan Qur'aanka Kariimka ah oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhalinyaro reer Hargeysa ayaa waxa ay iskood isugu xilqaameen sidii ay ku afurin lahaayeen qaar ka mid ah dadka tabaaleysan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan daawadayaal balse imika waxaad ku soo dhawaataan qadar idaha